السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. كسو دوادا حد إيو حسن عبد الله. ما أنت ومالين خميسة بشي أكتوبر وشن سنة 2023 دي في لوتري 2025 وبلاوضي قابك أبو حسين لهي بلاوغي إلى دماتكي أيا رمامات إنا كتوسو أدقو أو غرقاق جوغا وكمبيتر كاغا هايستا كليجا إن أب حسين كرتو أذن أباهنين إن أب مال تكتو اللعب بحسه. مركا وحاربا إن أسلب باللون أبليكيشن مركا أبليكيشن كي واقع وحاربا إن أسلب باللون بلاوجي إلى دماتكي مركا إلى صعو دعو قاب كان أب حسين يو سياد أديك كليجا أب حسين تو أدو جروجا جوجا أن مالنا أب حسين أداد كمبيوتر كاجي هيسته تلفون كاجي حتى أود كب حسين كرتا هدي صور كي وديار كوي هاي أو ماشي كوي يالو. أرنت الصور كان رنتي مهم ويان صور كوه حلقة ربع هرت كو جدال مز background كإنه عديني هاي روح وجه جيسي أرن إنه توصي هاي لبدأ دقود بإني الأركيو أيالو بهني أو توصي لو أركيو لبدأ دقود مركا مركي أب بحسن يسوي حال ربع إنه خبصته صور كإنه 2x2 يهاي مثلا 600x600 pixels وحلو يقانو قاب كلاجات لجان هدونا كو هين وانكو توصي دونا مدى كلا سور كاغا وحال ربا انو يهي JPEG JPEG سور كاللو يقانو انو يهي ايا ربا الساقنا هدونا كو اهين قابكا اوغا ديغال هايد بان كتوسي دونا لكن مركا كوباد وحال ربا انا ابلكيشي كان سلا بلاونو كو الى دامات مركا مركا تا كتوسو يهدنا وحا كتوسي سور كاغا سيدا JPEG اوغا ديغال هايد ايو سايسكي ادو كاير يهي مسي وين يهي سيدا اوغا ديغال هايد 600x600 marka ku soo dhawaada isla socono marka koobaad horta aad buuxsanayso waa inaad application and website ka sax ah inaad tagto waa dvprogram.state.gov marka waa dvprogram.state.gov halkaas ayaad ka galeysa marka hadaad doonto website ki wakaas halkaas ayaad ka aragta marka aad website ka gasho wuxuu ku keenayaa halkan DV lottery dvprogram.state.gov halka weeyaan ka website kana horta ka bixin doonta hadaa aragto website kan waxa ku qoran horta welcome taariikhdu bilowday baad aragtaa oo bishii October 4th ah wuxuuna dhamaanaya November 7th marka koobaad waxaad arkaysaa halkaas marka labaad waxaad arkaysaa instruction key instruction kan waxaad ka faa'iideysaa sawirka siduu yahay ruuxa eligible ka oo ama si xaq u leh mise shuruudihii laga helay in school soo dhameysay arrimihii oo dhan oo shuruudihii laga rabay ayaa halkan ka helaysaa haddii aad ku dhufatana meeshaas ay ku geynaya oo shuruudihii aad ka helayso halkan aad ku dhufanaysaa shuruudihii saas u helaysa laakiin anagu waxaan rabnaa maanta inaan website kan joogno oo buuxino halkan waa sawirkii tusaalayaasha sawirka siduu noqon doono marka sawirka waa inuu noocan yahay sidaas sawirada la rabo noocan weeyaan noocyadan lama rabo intan oo dhan lama rabo halkan ku yaala marka kuwan waa kuwo khaldan kan waa aragtaa tig baa la saaray kanna waa tig baa la saaray waa kuwo sax ah gadaal inay caddiin tahay waad aragtaa kuwan madow iyo saw iyo hoos baa ka hooseeya kanna caddiin quman maaha marka sawirkaa gadaal inuu caddiin yahay baa la rabaa toosna aad wejigaaga u soo jeedo waadan dhinac dhinac ahayn marka sidaas ula soco marka websitekii ayaan ku laaban doonaa sawirka wakaas halkan waa meeshii laga buuxsan lahaa halkan meesha u hooseysana waa meeshii aad hadhow ka fiirin lahayd marxaladaada xaggee maraysaa marka ku soo dhawaada 2025 DV lottery sidaad u buuxsan lahayd waatan kow waxaad ku dhufanaysaa begin entry mise bilow inaad arrintii aad ka qayb qaadato markaad ku dhufato wuxuu ku keenayaa meeshan horta kow waxaad qoraysaa arrintan oo la rabo in lagu fiiriyo adigu inaad bini aadam tahay mise inaad kombiyuutar tahay marka arrinta halkaa ku taala ayaan ku qori doonaa SY84M4P5 marka nambarka markaas uu isbedeli karaa halkana waad ka bedeli kartaa submit baad dhihi wuxuu ku keeni meeshii aad wax ka buuxsan lahayd halkan ku keeni DV lottery waad aragtaa waa kan way ku bilaabatay halkan waxaad ku qori doontaa magaca awowga halkan waa magacaaga koobaad halkan waa magacaaga aabaha marka magaca koobaad xasan
ميدلينك عبد الله last name كاغا ويحو يهيبا يوسف هالكاس مركات مقعي قرطو وحال هالكن كدوران دونتا يوسف واساس وحاد كدوران كدونتا ياتاي اذيغان نين مثل دومر كان نين كدو فادا نين تاي دومر دا تاينا دومر كدو فو هالكن وحاد قلين دونتا تاريخ دا عبدالتي بشي هالكن هاد كوقر دونتا بشي كوبات هاد دايتا تسالهان مالكي مالكي كوبات سنة كي 2001 هل كان حد يسوي جد بدون تا مجال دي أت أدي كقرا لطاي عن ده هنا مغاديشو سؤال هان هل كان وضن كي أت كقرا لطاي سوماليا هل كان كرابي سوماليا بين هل كان حد يسوي جد بيسا موحد حق ugu yeelanaysa wadanka aad ku dhalatay mise wadan kale marka halkan waxa weeye wadankii aad ku dhalatay baad xaq ugu yeelanaysa yes baad dhahaysa yes tii weel ugu sii dhufta haday noota halkan aad ku dhufan wadankii aad xaq ugu yeelatay baad ku dhufan doonta marka mararka qaar kood haddii aad ku dhalatay wadan aan xaq u lahayn laakiin haaskaaga ay ku dhalatay wadan xaq u leh arintan yaad noo dhihiyo wadankii haaska doorani laakiin halkan Soomaaliya xaq baad u leedahay Kenya xaq baad u leedahay wadamada inta badan Afrika arintan waa loo ogol yahay marka meeshan yes baan dhahayna halkan marka waxba kama dooranayna siyaasada u deenina halkan waa meeshii sawirkii laga rabo inaad geliso sawirka waad iska qaadi kartaa scanner ba isticmaal kartaa waa scan gareen kartaa marka halkan intan ku dhufano yaan sawirkii ani e save gareysna yaan soo qaadi adiga marka waa inaad sawirkaaga meesha dhigataa aad fiiriso ani hadda halkan ugu jira dv lotteriga san qortay yaan ku dhuftay halkan igu sii jira ku dhufan uu isoo galaya hadaan sawir aan qumanayn ku dhufto tusaale ahaan sawirkan kan markaan ku dhufto on hadhow arintan buuxiyo haduu sawirku una killer ba ahayn uu ii sheegi doona marka halkan waxaan gelin addresskayga bio box 991 Nairobi tusaale ahaan province ka waa Nairobi hadana halkan haduu zip code jiro waad gelini halkan wadankii baad gelini marka Kenya weeyaan halkan hadii uu ku xareynayo aad ka xareysanayso ka soo qaad address aadan adigu lahayn halkan waxaad ku qori ruux warqadahaaga lagu soo diro care of balda in care of ruuxi kale Xasan Cabdullaahi oo kale lagu qori oo bio box kan iska leh oo alaabta marka imaato ay isaga u imaanaysaa ku siini marka haddaad adigu address gooni ay leedahayna addresskaagi waa halkan ku qoraysa marka waa meeshii addresskaagi magaaladii gobolkii zip code haduu jiro haduuna lahaynna kanaad ku dhufani zip code ma leh baad dhahaysaa meelo fara badan zip code ma laha wadankiina halkan aad ka dooranaysaa marka addresskaagi wax lagugu soo diri lahaa waa mailing address-ki ma aha meesha aad degan tahay waxaa laga yaabaa inaad ka dhigato meesha lagugu soo dirayo Mareykan ruux address leh oo halkan degan in waxaagi lagugu soo diro maadaama adreska Mareykanka uu si ka seefsan yahay adresyada Afrika waxa ka dhigan kartaa ruux halkan degan adreskiisa aad ku qoran kartaa oo Mareykan degan mise Yurubta degan haddii kalena adreskaaga caadiga ku qoran kartaa Nairobi iyo Soomaaliya meesha aad degan tahayba halkan marka waxa ka doonaysa wadankii aad deganayd waxa dhici karta inaad Soomaali ku dhalatay laakiin Kenya aad degan tahay sadarka halkan Kenya dhihi dad Kenya degan tahay oo hadda aad ku nooshahay halkan waxaa gelini taleefankaagi laga heli lahaa waa optional qasab maaha halkan waxaad gelini emailkaagi haddana waad ku laba celini si loo hubsado inaad saxday emailkii halka gelini halkan number 12 marka waxaad isoo gudbaysaa wixii aad soo dhigatay waxbarashadaada meesha ugu sarreysa raba inaad ka doorato ugu haddaadan high school dhammaynin programkan kama faa'iideysan kartid sababta waxaan rabaa ruuxa inuu mise high school dhammeeyey mise inuu meel laba sano ka shaqeeyey meel farsamo ah mise shaqo ah oo uu caddayn karo inuu laba sano ka shaqeeyey marka inta badi
dadku high schoolka way soo dhameeyeen kanaad ku qoran. Haddaad jaamacad gaartay mise vocational school halkaad ku dhufanaysa, jaamacadda haddaad qaar ka dhigatay aad dhamayn halkaan ku dhufanaysa, haddaad jaamacaddii dhamaysay oo degreegii haysato halkaan ku dhufanaysa, haddaad masterate sii aaday, haddaad masterate ki haysato doctorate da sii aaday, doctorate sidii looka ay u kala daraja sarreeyaan bay usii kala hooseeyaan. Marka haddaad primary ku dhufato hadhow laguma qaadanayo oo kuma guulaysanaysid programka DV-ga, sababta waxaa loogu talagalay ruuxa inuu ugu yaraan high school-kii uu dhameeyey shahaadadiina haysto. Haddaad bilowday oo shahaadadii haysanin, kan ma lagu qaadan doono, oo hadhow inta aadan nasiibkaba la gaarin ayaa lagaa tuuri, mase markii hadhow nasiibka aad kusoo guulaysato ee aad hadhow lagu dhaho imo oo shahaadadi keen yaa shahaadadii haddaad haysanin, markaas waa lagu diidi. Marka waxaa loo baahanyay inaad maalinka interview-ga lagu yeerayo inaad high school diploma-kii gacanta ku haysato. Taa waxaa laga garanayaa hadda haddaadan haysanin dhib ma laha, laakiin hadhow markii aad ku guulaysato ee lagu yeero waa inaad high school-kii ay gacanta ku haysatid oo shahaadadaada haysato. Number 13, halkan waxaa weeye marxaladaada guur. Ruux aan weligiis guursanin halkan ku dhufanaya, unmarried buu dhahaya, mase hadda aan weligiis guursanin halkan ku dhufanaya, kan waa ruux hadduu xaas leeyahay, xaaskaana ayna Maraykan ahayn mase green card ayna haysanin. Halkan waxaa weeyaan haddii aad xaas leedahay laakiin xaaskaaga uu Maraykan yahay, mase ruux green card haysata uu xaaskaagii yahay mase ninkaagii yahay. Marka labadan waxaad ku dhufani haddii aad xaas leedahay uuna Maraykan shaqo ku lahayn, tanaad ku dhufani. Haddii halkan aad ku dhufanayso waa inuu xaaskaaga mise Maraykan yahay mise uu green card haysto. Tan waa ruux divorce, waa ruux la furay mise laga ruux hoos, waa ruuxii laga dhintay. Halkan waa ruuxa iskala furay, ay isfuraan intuuna xaaskiisii dhimanin. Kan waxaa la dhaa legal separation, dadkii weli way isqabaan laakiin shaqo iskuma leh, islama degano, islama noolo, akhbaartaasoo dhan yaad xaaladdu saas weeye. Marka halkan waxaad ku dhufan doontaa si aad akhbaartii ruuxi u geliso, enter spouse information. Haddaad akhbaartiida haynin, kana ha ku dhufanin. Anyway, hadda waxaan dhahaynaa ruuxan reer ma laha, weligiis ma guursanin, yaan kugu tusay, laakiin taad doontaad adi ku dhufanaysa. Halkan waxa weeyaan meeqa ilmood leedahay, kasoo qaad haddaad laba ilmo geliso. Number 14, labada ilmo magacoodii iyo taariikhday dhasheen iyo sawirkoodiiba waa laga rabaa. Saa darteed haddaad aad halkan number geliso, waxaa lagaa rabaa inaad keento ilmihii iyo sawirkoodii iyo taariikhday dhasheen oo programka in la geliyo, iyagana sawiradoodii lagu lifaaqo meeshan ayaa la doonayaa. Markaa saa ula soco. Haddaad dhahdo xaas baan leeyahay oo tan ku dhufato, tusaale ahaan bejka kale xaaskii geli baa lagu dhihi, oo xaaskii magaceed iyo taariikhda dhalatay, taariikhda isguursatay, akhrimahaasoo dhan ayaa lagu weydiin doonaa. Laakiin hadda waxaan dhahaynaa ruux aan guursanin baan hadda u buuxinaynaa, halkana aanan ilmo lahayn. Marka next baan dhahaynaa wax buu soo diiday. Marka arrinta aragto wax buu kaa soo diiday, meesha uu kaa soo diiday rabaa inaad tagto ood xaliso. Halkan markaa sawirkii buu iga diiday, sawirka wuxuu yiri JPEG ma aha, soomaali JPEG waa haraba inaad tuso sawirka inuuna JPEG haduun ahayn lama yeelayo. Halkan hoosena waxaa ku qoran 600 by 600 inuu yahay. Markaa sawirkan labadiiba ma aha baa la dhahay. Markaa sawirkan waa mid aan rabay inaad ku tuso, kii saxda ahayd ba hadda soo gelini, kana sax ah aan ku dhufani, waka wuu isoo galay. Hadda next baan dhihi, sawirkii weli waxbu ka sheegayaa, haa mee waad gelisay buu yiri, si fiican bay u socota xaaladdu, wixii khaldan sax baa la yiri, hoos baan u dhaadhici. Halkan yaa wuxuu leeyahay labadan email isma laha, oo emailka waad khaladay. Marka emailkii baan sixi, aan hubsan inay isku mid yihiin, markaas waxaan dhihi continue. Marka hadda waan saxay, sax buu igu socday. Markastana gadaal waad noqon kartaa, halkan waad kansali kartaa, halkan waa submit. Marka maadaama wixaygi uunan xaasiya waxba ku jirin, ilmo ku jirin, waa hal beej uu iska fudud yahay. Waaka waa magacii qaybtan, waa halkan waa lab iyo dedig midkaad ahayd, waa taariikhda dhalatay. Inta aada dirinna hubso, fiiri
magaalada aad ku dhalatay, akhbaartii waddankii aad ku dhalatay, waddankaa markaad joogto, meesha adreeskaaga, sawirkii waa la helay, emailkaagii, taleefankii, sawirkii waa ku jiraa, ilma melihid, submit baa dhihi. maadaama akhbaartan ayna akhbaar sax ahayn, submit ma dhahayo. gadaal baan u noqon, waxaan ku tusi marka ilma ku jiraan. marka gadaal baan u noqon, waa ka meeshaydii igu soo celiyay. halkanaan dhihi, laba hal ilmaan haystaa, tusaale ahaan. marka continue baan dhihi, waa ka wuxuu keenayaa marka ilmihii qorbi ileeyahay. marka ilmihii, awoogiis waa Cali, isaga magaciisa koowaad waa Cali, magaca aabihiisna waa Cali. waxaan waa tusaale, adigu waxaad tahay baad gashan doontaa. halkan waa taariikhda uu dhashay, bishii koowaad, kowdeedii 2022 baan dhihi. wiil iyo gabadh wuxuu yahay, gabadh baan dhahaynaa, maadaama gabdhuhu aad u faa'iido badan yihiin, oo beryahan gabdhaha ayaa wax fara badan reerihii taray. marka gabadh baan rabnaa, ilaahay gabdhaha noo barakeeye. nabo 14 marka waxaad ku qori meesha aad muxuu ahaaye magaalada uu ilmahan ku dhashay. marka Nairobi haddaan dhahno tusaale ahaan, waddankee Kenya bay noqonaysaa. halka marka sawirkii ilmahaad soo gelini, waa inaa sawirkiina meesha kuu sii jira sidii la rabayna uu yahay. marka waan ku dhufan kii oo baan soo gelini, continue baan dhihi. hadduu wax iga khaldamo uu iga diidi, marka continue baan dhihi. waa ka arrintii page-kii koowaad iyo page-kii labaad. kan waa aniga, qaybtan labaadna waa ilmihii. hadduu ilmo kale jiro gadaal baan u noqoni, waan ku soo dari. submit baan dhihi. hadduu xaas jiro, tusaale ahaan, gadaal baan u noqonaynaa. halkan waxaan ka soo dhigaynaa, kan waa meeshii koowaad, meeshii aan dhahanay reer melihii aaway, waxaan dhihi married baan halkan dhihi. halkii ilmana wuu igu jiraa. continue baan dhihi, wuxuu ii furi meeshii xaaska, spouse. marka Cali, Amina, Cali yaan dhahaynaa, goormay dhalatay, way naga weyntahay baan dhahaynaa si korta. bay dhalatay. halkan waa dumar, rag ilen lama qabi kare. marka halkanan haddana usii gudbaynaa insha allah, magaaladee ku dhalatay, Amino Kismaayo baan dhahaynaa. halkan waddankii waa Soomaaliya, Soomaaliyan ka dooranaynaa. sawirkeeda halkan soo gelinaynaa. sawirada marka waa inay diyaar ku yihiin. markaan geliyo sawirkan kii ilmihii koowaad, marka waa kan. halkan qaybtii ilmihii buu dib iigu celiyey, maadaama uu ilmihii ka hor la rabay inuu ka horreeyo maamada. marka continue baan dhihi. halkan haddaad fiiriso page-ka koowaad, waa ka anuu iga hadlayaa oo buuxsanaya arrintan. meeshan wuxuu ka hadlayaa ilmihii iyo hooyadii. Aamina waata, kanna waa ilmihii, halkan uu ka hadlayaa ilmihii. marka submit baa dhihi haddaad dhammaysay. marka application-ka sidaas ayuu u fudud yahay. waa bilowgaasaad ka bilaabaysaa, tartiibaad akhbaartaada gelinaysaa. markii aad submit dhahdo, hadda submit ma dhihi karo, sababtoo arrintan waa arrin khaldan oo sax ma aha. marka submit dhaho, isla markiiba waxaa ii soo bixi confirmation number-ki iyo hadhow markii aan ku guulaysto qaabkan wax u fiirin lahaa. page-kaas hadduu kaa dhumo, hadhow meel aad ka hagaagto kiiskaagii haddii aad ku guulaysato ma jirto. saa darteed, saadaad submit u dhahdo, markay kuu soo baxdo akhbaartii oo aad hesho warkii oo saxa, sawir ka qaad, mase print gree, mase intaad copy dhahdo oo saa u koobiyeyso, tusaale ahaan whatsappka dhowr ruux ugu dir, saaxiibada u dir, emailkaaga ku dirso. markaad saa u dirto, waxa weeyaan wuu kuu kaydsamayaa. intaad print gareysatana meel dhigo, sababta waxa weeyaan arrintan hadday kaa dhunto warqaddaas oo ku qoran yahay case number-kaagii iyo waxaan jeedaa confirmation number-kii iyo taariikhda aad dhalatay iyo arrimihii baa kuugu qoran,
oo hadhow la rabo inay sida u qoran yihiin aad u fiirsato oo uga fiiriso yaa aad muhiim u ah inaad sawir ka qaadato. Meesha aad ka fiirsan lahaydna waa meeshii aan markii hore intusay DV lottery-ga haddaan gadaal ugu noqon waad ka arki kartaa meeshii aad ka fiirsan lahayd. Marka maanta intaasaan rabay inaan idinla sheer gareeyo fiidiyoga ku xiga hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan rabaa inaan idin tuso sawirada sidii aad uga dhigi lahayd JPEG iyo sayskii la rabay. Sababta hadduuna sayska ku ahayn maanta dhan ku wareeri hadduu gadaal ay mugdi tahay oo programka ku dirto kuma guuleysanaysid markaa sawirkaaga waxaan rabaa inaad si fiican u hubsato inuu yahay 2x2 mise 600 by 600 pixels iyo JPEG inuu yahay. JPEG keliya qaadanaya JPN ma qaadanayo, JP ma qaadanayo, PDF ma qaadanayo, wuxuu qaadanayaa JPEG keliya. Marka sawirkaagana inuu JPEG yahay iyo in kale haddaad rabto inaad ogaato sawirkii tag. Tusaale ahaan hadda haddaan sawirada in tuso halkan, marka meeshan weeye sawirkan waa kii uu iga yeelay. Markaad meesha ugu dambeysa magaciisa fiiriso JPEG baa ku qoran, kan waa kii iga diiday. Markaad fiiriso meesha u dambeysa PNG baa ku qoran. Marka PNG markuu yahay ma yeelayo, haddaadan jeep aadan arkintana intaad right click dhaado mouse-ka, right click dhaado oo properties ku dhufato yaa wuxuu ku soo saari halkan sawirkaaga yuu yahay halkan. Ma tan markaan ku dhufano more options dhahno, properties markaan dhahno sawirka magiciisa inuu JPEG soo saaro ay ahayd halkan kama arko. Anyway, waxaad ka arkaysaa magaca meesha u dambeysa magiciisa halkaas yaa waxa ku qoran sawirkii wixii u dambeeyay. Marka halkaa ka arag waa sidaas application-ka buuxso, keligaabaa bilaabi kara, waana dhammaystiri kartaa. Markaad dhammaystirtana meesha ugu hooseyso submit buu ku soo qorayaa go back to page 2 page part 1 mise cancel. Marka ani hadda cancel baan dhihi, markaan saa dhaho wuxuu igu soo celiyaa cancel confirm buu dhahayaa. Markaan cancel gareeyo meeshii bilowgii buu igu soo celinayaa aan arrinta ka bilownay. Marka saa ula soco ku soo dhawaada hadda Xasan Cabdullaahi insha allah video labaad sawirka qaabkii aad uga dhigi lahayd JPEG iyo 600 by 600 yaan ku tusi. Marka aad baad u mahadsantihiin dadka ku xiran channelkan, dadka aan ku xirnayn insha allah waxaan rajaynayaa inaad ku xirnaataan oo aad ka faa'iidaysataan arrimaha kala duwan ee aan soo deynayno insha allah. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.